barnaamijkeena toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa shaqala'aanta dhallinyarada kala duwan ee ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka, kuwaasi oo sannad waliba kumanaan dhallinyaro ahi ay ka qalinjabiyaan kulliyadaha kala duwan ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku. Xataa iyadoo adoo waxbartay dalkeenna, ma jirto cid keligeed intay CV qaadato laga qabanayo la odhanayo institutionkayga u soo shaqatay adigoo keligaasa. Laakiin waxay u baahan tahay inaad runtii aad kaxaysato suldaan ama caaqil kaxaysato ama qof la garanaya kaxaysato. Inaga yara isaga application stu wasaarad tegaya, askari baa albaabka taagan oo kuleh yaad doonaysaa. What do you mean yaad doonaysaa waa wasaaradi? Aniguba waxaan tegay hay'ado badan oo dowliya, wasaarado iyo hay'adaba, anoo aan isu sheegin, qaarkoodna aanay garanayn. Haddaad tirada wasiirkaan u baahanahay amaan agaasimahan u baahanahay, wax lagu odhanayaa ballan miyaad la leedahay marka taa maya, la hadal baa lagu odhanayaa. Dowladii dadka oo dhan ma shaqaalayn karto. Adduunka shaqaalaha public work ka shaqeeya ayaa ka badan kuwa dowladda. Dhibaatada labaad ee hablaha haysataa waxay tahay xitaa haddii ay CV-gu qoraan amba ay garanayaan in xirfad ay yeeshaan, ciday kula hagaagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaad tiina iska qajiso istiraahdo wallaahi uma tegi karaysa, ama markay saa xafiiskii usoo gashay aragto shan inan afar inan oo meeshii soo fadhiya, wuxuu weydiin kara weedo iska soo noqotay inaan CV-geedi geynin. Leeyahay runtii waxaa la beenlow markhaatigiisu fogeeya dhallinyarada iyadii xilligii ka qayb gashay shaqo qaran dufcadii koowaad iyo dufcadii la mid ahaaba waxaa si toosa loogu daray shaqaalaha rasmiga ee dowladda. Waxay ahayd dowladdu way ku wanaagsaneyd markay maxaan ku hindisaan keentay shaqada qaran. Aad baan anagu horta ugu farxay markii ugu horreysay, laakiin markii dambe wuxuu iska noqday oobjac iyo askar inta laga dhigo dirays iyo kabihii yaraa ee militariga iyo dirayska inta loo geliyo deedna TV-ga ka soo baxaan iyagoo salaam bixinaya. That's not good. Waxay taraysaa taasi ma jirto.